دوكسيغ الدراسات كسريع علم باريستي اتشام عدا عمود غيبتي سمقال لده هرقيسا ايا ما انتو فريستي غيسيغ بروبوس راي ديارين ان كبدا بقول ارده او كبحايا وحبراشا ده هرك اللاباده مستر ديگريغا كواس او كمين نغن دونه كوماناك ارده ساند كان لفلا ييني كقلين چبيان اتشام عدا عمود دو مناسبات بلاران اولوغو تلقلن ايدي غيسيغ نايا وحاقوب چوكا اها هرمود كا دوكسيغ الدراسات كسريع علم باريستا ايا معلمين تاو دوكسيغاسي غوران waxaa goobtaasi ka hadlay Dr. Cabdisalaan Ahmed Muuse hormoodka dugsiga daraasadka sare ee jaamacadda Amuud waxna hadaladiisi kamid ahaa tiga 2012kii baa dhidibada loo taagay 2015kiina waxa la furay maanta waxa weeye campuskan inuu joogna Hargeysaad 2015ka markay campuska la furay dufcadii horeysay waxay difaac u soo diyaar galoobay 17kii qoladaasna anagu isku daahayn idinku xatiin dufcadii 8aad ee maanta la dhageysan doono cilmi baaris ay soo dhiraan dhiriyeen waxa idin ka hormaray 7 dufcadood 17kii 18kii 19kii ilaa laga soo gaaray sanadkii 2023 maanta 2024ka dufcadii 8aad hawshooda la dhageysanayaati halka waxaan uga soo gol leeyahay taariikhda uu soo qaadanay dugsigu waa qaangaad waana mature waxa weeye marka hore tijaabay ahayd ma samayn karnaa bay ahayd oo la taagnaa aan uga mahad celinayna waalidintii iyo macallimiintii iyo dadkii na soo ababiyay dugsiga wax nagu soo baray oo xilli adag jaamacaduba aslan iyadoo ay jaacad ugu horeysay Soomaaliya laga taag xilli dadkeenu ay wax weeye tii ku jiraan la yiri balada tii ma ka bixi karnaa qalin ma qaadan karnaa haddana in qaybteeda buskaraajeedku mar labaad noqoto haddana tii u horeysay laga aasaasay dalka ee la yiraahdo war inagoon dal shisheeyo u safriin gurigeenu hooyo ma ku diyaarin karnaa waxbarashada heerka labaad Nuruddin Ahmed Muuse iyo Maxamed Cabdi Cabdullaah oo kamid ah howlwadeenada ka howlgala dugsiga daraasadka sare ee jaamacadda Amuud ayaa waxa iyagana hadaladoodii kamid ah xaflada tan idinka ayaa iskale idinka ayaa ni hambalyeenana idinka ayaa ni soo dhaweenana dabcan waxaad u joogtaan maanta oo aynu iba furi doona muddada sanadkii barka ah shaqadii aad wadeen ee research proposalki ayaynu joognaa mar labaad waxaan leenahay hambalyo aw guuliyo ilaahayna hay naga dhigo kuwi guuleysta ee dhameystirta inta wax dhig runtii farxad bay noo tahay in iskuulka 12 jirsaday inaad ka mid noqotaan mirihi dhiganay oo dhamaan haday noqoto ee waxa weeyii fiilalkii ama programyada kala duwanaad dhiganaysan iyo cilmi baaristii aad sameeyayseen bay inaad halkan maanta soo gaano defense kaasi kaliya waxa weeyaan inaad sheegto maxaad qaban doonta wa propose yaani inaad ka jawaabto oo u sharaxdo macallimiinta maxaad qaban doontaa sidaad u qaban doontaa shaqada soo saari doontaa maxay tahay dhibta doonaysaa inaad contribute gareyso leedahay waxaan wax ka qaban doonaa maxay tahay marka waa intaas uun wax yaani keenaya cabsina maaha ardayga ugu horeeya ka ugu dambeeyaba isku siyaabo uun bay u difaacan doonaan macallimiinta ka hor difaacanaysana waa kuwii aad runtii la shaqeynayseen muddadaasi iyo kuwii wax idin soo dhigay marka waan idin hambalyeynayaa dhammaan ardayda marka maxaa odoroska loo sameynaya waxa loo sameynaya qarniga 20aad ee dambarkiisii aad tihiin adduunyada technology-gu halku maray marka la eego globalization ka dhacaya marka la eego climate change-ka iyo bini'aadamku masaa'ibku gacantisa ku sameeyay setback ay nolosha ku keenayso ma sidii qadiimkii uun baynu dabada haysanana no Dr. Joseph iyo macallimiinta kale ee wax ka dhiga dugsiga daraasadka cilmi baarista ee jaamacadda Amuud oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyay ayaa waxa hadaladoodii kamid ah is that we are here to celebrate a very important milestone in your academic calendar in masters you are expected to come up with or to acquire research skills and how do you go about it we started last semester when you defended your title, then you are given chance to go and design a research work. And markii aanu dhameynay jaamacadda Amuud, master-tii markii aanu dhameynay, ayaan isweydiinay sidee baan uga faa'iideysan karnaa master-tan qaadanay. Yaan halka kaga hadna ma ahe, anaga wada fadhina saaxiibka Cabdi Aziz, sidee baan uga faa'iideysan karnaa. Marka maskaxdayda waxa ku soo dhacay research-ka oo in badan macallimiintu inaga la taliyeen inuu yahay marka master tala jooga meesha ugu muhiimsan ee xoog la saaro ugu horeyn hadii aan nahay central office ka jaamacadda Amuud waxaan soo qayb galeynaa amaan u nimanay inaan xafladiina ay dii furno
iyo hamaamuska ay leedahay jaamacadda Camuud ama nidaamyada xafladaha u qabano in marka proposalka la jeedinayo nidaamyada laga rabo iyo shuruudaha ku xiran research proposalka marka aad sameynaysaan in la sameeyo furitaan lagu sheego qaabka wax u soconaya dugsiga daraasadka ee jaamacadda Camuud ee cilmi baarista ama dugsiga sare loo yaqaan markii xataa halkan laga furayay waxa lagu furay riyaha Hargeysa codsigooda maantana waxaad ka tihiin qayb baad ka tihiin jaamacadda Camuud iskuulka post graduate ku runtii de talaabo wanaagsan bay qaadeen ardayda in lagu dhiirigeliyo inay wax daabacaan waa dhaqan aad u fiican waa dhaqan aad moodo saynaga inuu aad inoogu yaryahay dadka Soomaalidu wax la yiraahdaa waxbarashadu way ku fiican yihiin laakiin inta badan dadaalka la inaga fiican yahay marka hadda meelaha kale loo baxo wadamada kale aad eegto qolyaanis Afrikaada marka aad dhex gasho waxa laga yaabaa maskax furnaanta iyo in qolyaha Soomaalidu aad ugu fiican laakiin dadaalka la inaga fiican dadaalkaas waa ta keentay in iyadoo aqoon badan ay nagu jirto wax badan oo wanaagsan aynu qabanno ay aad u yartahay wax aynu adduunka la wadaagna marka taasina si derbiga loo jabiyo taa waa in horta wixii requirement laga dhigo magaardaygi lagu khasbay la dheelaad wax daabacad ma qalin jabinaysid tiimkan ay gasay ni sheegayeen Mustafiyo in Cabdi Xasiis bilowgii hore wax kale ay ardayga u sawiranayaan oo hawl culus oo waxba la daabacayaa oo journal caalami ah ku aqbalayo waxay u eekaana saarin aad u culus bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo ku ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo